بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. حلقة ذينا واتي أفراد وضوض جامعات كوساب سنيد وحا مانتا أنكه لينا حالوغا باهي هاي جامعاتكو إنه نولشينا كوسو كريان رونتا مركا ليلة هذو تعليمتو مراحل بضن بأدوك صومرتي magacyaal badan bay leedahay laakiin isu wada geeyo bini aadamku wuxuu isku waafaqsan yahay lagama maarmaan inay tahay tacliintu ruux kasta oo bini aadama inuu noloshiisa tacliin ku dhiso oo markasta waxbarashadiisa sii badiyo oo sii kobciyo bini aadamku iskuma khilaafsana laakiin dadaalka lagu bixinayo ayaa aad iyo aad u kala weyn ummadana waxa way dadaal weyn bay saaraan ummadana way ka seexdaan markaas waxa lagu qiyaasaa horumarka ummadaha inta jaamacadood ay maanta leeyihiin iyo afraad ummadaas ay ka sameysan tahay halkii jaamacad maxaa ku soo hagaagaya ama dadka dhammaan dalkaas ku nool kolka loo fiiriyo shahaadooyinka sare ee jaamacadka sida PhD oo kale shahaado ugu sarreysa hadda maanta adduunka laga yaqaano iyo masterka oo kale iyo bachelorka oo kale yaani waxaa lagu qiyaasaa dadka imisa kaga soo hagaagaysa horumarka dhaqaalaha iyo horumarka nolosha ee guud taas ayaa marka hadda maanta lagu qiyaasaa dal waliba intuu dal ka tacliin fiican yahay ayuu maanta ka dhaqaale badan yahay oo ka nool fiican yahay oo ka caafimaad badan yahay oo ka nabad badan yahay oo dowlad iyo aqoonteed iyo maamulkeeda uu ka yaqaanaa oo shirkadkooda iyo dowladaha xafiiska iyo kulli marka isu geyso yacni maamulku boqolkiiba boqol ma dhahayno laakiin dal walba intuu dal ka tacliin badan yahay ayuu ka habaysan yahay haddii marka loo yimaado jaamacaadka dhowr qodob baan ka sheegaynaa waxyaalaha ay bulshada inay ku soo kordhiyaan looga fadhiyo qodobka koowaad waxaa la rabaa waxbarashada jaamacaadku inay dhammaan qaybaha nolosha taabanayso ee dadka waxbarayso maanta waxa loo baahan yahay waa la yaqaanaa jaamacaadka adduunka oo dhan baa laga yaqaanaa curriculumka dhisan ayaa la yaqaanaa maanta wuxuu la rabo in dadka la baro maanta wax oo inaga qarsoon maaha caafimaadku waa qayb ka mid a taariikhdu waa qayb ka mid a sharci waa qayb ka mid a educationka iyo tarbiyada waa qayb ka mid a dhaqaaluhu waa qayb ka mid a way badan yihiin marka waxaa la rabaa qaybahaasoo dhan inuu taabto qodobka labaad ee jaamacad laga rabo inay xoojiso waxaa ka mid a waxbarashada dadka barayso waa inay soo saarto waxbarasho intaaj leh oo hal abuur leh oo kobcinaysa dhaqaalihii sii jiray wax cusubna ku soo daraysa oo dadka waxaa la baro si ay dhulka dhaqaalihiisu uu kor u aado iyo maanta dhaqaalaha jira ee dalka loo ilaaliyo qodobka run ahaan saddexaad wuxuu ku salaysan yahay tiknolojiyada waa inay jaamacad waliba qayb leedahay hormarinaysa tiknolojiyada maanta jirta ee casriga ah oo markaa munaasab u noqon karta dalkeeda iyo duruufta dadkeeda iyo dalkeedu ku nool yahay u noqon karta munaasab waa inay sii horumariso qodobka afraad run ahaan waxbarashada jaamacaadku waa inay ka shaqeeyaan bulshada adeegeeda abaar baa dhacaysa daad baa imaan dad baa istili ruux baa jiran waxaasoo dhan marka jaamacaadku qayb waxay ka yihiin adeega bulshada qayb muhiima ayay ka yihiin si weyn bayna run ahaan jaamacaadku uga qayb qaataan oo waxaa weeye wax weyn oy qaban karaan ayaa jira oo ay qabtaan oo looga baahan yahay inay qabato marka loo yimaado marka qaybta ku saabsan run ahaan akhlaaqda bulshada ay ku dhisan tahay iyaduna waxaa weeye waa inay si fiican taas jaamacaadka ay u ilaaliso qodobka lixaad qodobka shanaad waxaa la dhihi karaa wuxuu ku salaysan yahay innaga keligeen adduunka kuma noolin adduunku waa la wada nool yahay caalam dhan oo maanta 7-8 milyaar ku socda ayaan daraf inagu ka nahay caalamkaas oo dhanna wuu isu wada baahan yahay baahida unbaa kala weyn laakiin dowlad iyo bulsho aan inta kale u baahnayn ma jirto jaamacadda marka waxaa laga rabaa buundadii caalamka aan uga gudbi lahayn
si ilbaxnimo leh iyo si cilmiyaysan u soo qaadan lahayd waxbarashada aan uga baahnay caalamka kale, teenana u gudbi lahayd. Macnaheedu waxa weeye, jaamacadda waxaa la rabaa wixii isku xiri lahaa inay noqoto bulshadeenna iyo dowladdeenna iyo caalamka intiisa kale, iyadoon marnaba halmaamaynin waxay soo qaadanayso inuu yahay wax meesheeda munaasabka u ah. Qodobadaasoo dhan dabcan waa looga baahan yahay ardayga in la baro, macalinku inuu yaqaano, in heshiis lagu yahay oo kurukulumkeenna ay qayb ka mida waxaas yihiin baa loo baahan yahay. Laakiin qodobka ugu horeeya ee waxaasoo dhan ilaalin kara jaamacad walba oo dalka dhisan, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay ku qotonto, ay ku salaysan tahay, ay ka duulayso waxa tiirarka nolosheenna u ah. Innaga oo kale hadda dal Soomaaliya nahay, nolosheenna waxaa tiirka koowaad u ah waa Islaam, waa diin Islaam waaye. Waxaa ka mid ah oo kale afkeenna, waxaa ka mid ah oo kale dhaqankeenna, waxaa ka mid ah wadaniyadeenna. Waxaasoo dhan marka uu Islaamku hoggaaminayo, waxaa la rabaa jaamacadda sal inay u tahay. Haddii marka fiiri la iska indhatiro tiirarka ummaddu ay ku dhisan tahay oo xooggeedu meeshu ka soo bilaabana, haddii la iska indhatiro oo kurukulumkeenna uu meeshaasi weyn u qeexi waayo, kurukulumka ama manhajka aan ku soconayno uu meeshaas weynayn waayo oo dadka fiiri la bari waayo markay yarar yihiin, ummaddu way kala samaysmaysaa. Saa daraaddeed markii dib loo darso taariikhdeenna waxbarashada sare iyo waxbarashada hoose waa u imaan doonaa, laakiin marka saas loo fiiriyo marna maynaan ku guulaysanin inaan ilaalino tiirarka nolosheedna ku dhisan tahay iyo waxbarashadeenna sare ama waxbarashadeenna hoose inaan intaan isku qodobno oon isku qoofalo oo la isku tidco ay wada shaqeeyaan, maynaan ku guulaysanin. Waxyaalaha keenay burburka dalkeenna qayb ka mid ah ee sidaas ayay ahayd. Markii loo yimaado matalan jaamacadda ardada dhiganaysa oo la yidhaahdo dharka la soo qaadanayo waxaad ku qasban tahay dhar khilaafsan dhaqankeennii ee dowladnimadeena lagu dhisay, dhar khilaafsan matalan gabadha la yidhaahdo wax soo qaadanaysaa waa inaad matalan madaxaaga qaawisa oo qasab ah, maaha khiyaarkeeda, oo dharkii hooyo iyo aabbo ay raalli ka ahaayeen iyo dharkii leegadu markay timid loo sameeyey markii laga hor yimid, oo dharkii wiilashii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo wiilashiisu dhar loo geliyey, meeshaas waxaa ka samaysmay dagaal. Maxaa ka samaysmay? Maxaa loo diidayaa? Dharkii Islaamku ogolaa, bulshaduna ay ogolayd, dhaqankuna ogolaa, maxaa gabadha jaamacadda imaanaysa loogu diiday? Dhib weyn baa meesha ka samaysmay. Markaasaa intaasoo boqol oo gabdhood baa jaamacaddu waxay uga tageen sidaas. Macnaheedu waxaa weeye xooggii aan lahayn ayaa la isku garaacayaa, marka Islaamkii iyo dhaqankii baa la isku garaacayaa. Maalinta marka xooggaa Islaamka iyo dhaqankeenna iyo waxaan baranayno oo jaamacaadkeennu dadka barayaa maalinta isku dhacaan ma jirayno. Yaani waxa weeye waxaan xaflad baan ka qayb galay, markaasaa nin mas-uulaho weyn ayaa isoo taagay. Markaasaa wuxuu yidhi mudanayaal iyo marwooyin buu yidhi. Waan garab fadhiya, waxaan ku yidhi war bismillaahi raxmaani raxiim dha baan ku yidhi. Maxaa jira? Anigu ruux muslim aanahay, sar waa muslim, bulshada dhegaysanayso dhan waa muslim. In marka la yidhaahdo bismillaahi raxmaani raxiim macnay ugu fadhidaa ruuxa Soomaaliga iyo ruuxa muslimka ah, in xafladda lagu furo qur-aan lagu furo macnay ku fadhidaa, afka dalka macnuu ku fadhiyaa. Yaani waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaa laga boodayaa hal mar dhaqankii baa laga boodayaa. Saa daraaddeed waxaan ku soo ururinayaa jaamacaadka waxbarashada sare macno weyn ee adduunka ugu fadhidaa iyo hooseba, laakiin marka la yidhaahdo run ahaan ummaddii aan waxbaranin ceeb weyn bay leedahay. Yaani boqorka Jabaan ba waxaa la weydiiyey maxaa dadka uga hormarteen, wuxuu yidhi kitaabkana saaxiib baan ka dhiganay, kitaabka saaxiib baan ka dhiganay, waxbarashada iyo akhlaaqdana taajka boqorada oo kale ayaan madaxa saarnay oo iyada ayaan meesha ugu sarreysa baan geynay, macalinkana waxaan siinay buu yidhi, mushaharka wasiirka ayaan siinay buu yidhi. Markaasaan waxaan siinay buu yidhi xasaanadii dublamaasiga ahayd oo aan macalin layska qaban karin haddaan xasaanadaa laga qaadin. Sidaasaan marka degdeg u horumarnay. Qarnigii saddexaad
نيل إلى تستري أو شيخ وين أو كتب عاد بدن ألفي قرن جيس الدحاد وهجرينا تاريخ الهجرة النبي عليه السلام أيه وحال ليلي وح إلهي لو عاصي ومحا أقوين بالليل عاصي نماذا محا أقوين وحو يلي عاصي نماذا وحا أقوين بولي جهل إلا نقضولي يعني إلهي وح لو عاصي وكخطر سن جهلي مجره مركاسا وحال ليلي وح كسي وين مجره وحا كسي وين بولي إنا ذن أقوين بإنا جاهل طيبا كسي وين بول هاي إمام الغزالي إلهي ونحرس كل قد أيها فسره وحو يلي لأن روح الجهل يا روح الجاهل كا إنه جاهل يهاي، أن أوجين بإنه وحبرته وح كير يبولي ما أوج إنه وحكم قيهين روح مركا أن أوجين إنه وحكم قيهين وح إنه برتا كم صورة عيسو ده لأن إنه سكوف في نهاية أمر إنيا كماكم سنة كهر أيها وحوي سقراط وفلاسفة اليونان كأو ويند هراء وحا هل شيء او حن باجروري وجهلغا هل شيء او في عنا وجرا وعلمغا انغو مركا مسلمه او دينتنا ايدي اوغو هريسي اقرا باسم ربك الذي خلق اي سو دغتي ان ان ما تعرورتيني وحبري وينو او جامعات كينو تيه صح لو سمي وايو وا دنبياش اوغو واوين وحانا لهبا روحا وحبري وايا نفتيسا يا روحا علمهيسا وحبري وايا يا الدولة دت كذا وحبري ويدا يا بلشة يد وحسبري ويدا إلى يهين عاصيال إله عاصي كويهين وهدينا كتبه كين لما نار تأجليان والله وا سادرات ديدينا نسكوس الصبين ما يعنى محمد اللي هذا يا علي يا حسن بالي اللي هذا مسلم بانه جنا إسك جلينا ما يجنا ذو حلو جلية وحوه رأي استقامة ذوه رأي سا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحلاه كين كون كان إنه توسيو إلهينا إنغا وحو إنو قدر إنا المسلم نقولنا لكن مسلم كي وحا لغا ربا إنا تكو توسناتو إسلام كاغا إيا نولاش عالم كا مركا ماانتا إنو بقر كجباي إلا هذا مشارك أوين بان معلم سينا إنغا معلمين تينا مشارك أوية رايقاتان وحي الدليل أتهاي إنا إلهي إيا النبي كو عاسيوني حدي أين إنا قارسينين قال نمبا لأنو جاهل وحدر دار مالها روح إساق جاهل كي سنب يربون أقالو بكرا سيد نبيار بونا أتوبة كيني كرا سيد نبيار أمتوبة كيني كرا لأنه الدريق اللي أتوبة كينا مؤغا ساد دراد ديد بلشادة ماانتا وحبرشادة كشاقيني سنة ويماسانت هاي لكن حاران ماانتا إنان أغانا الدنبي قان كجرنا إنو يهد دنبي آدي آدوين أو أباها إنان كتوبة كينا توبة كالانا ماهي وحي أباها انتا منهج ساحنا إلو دجيو أمد حوق كيدان عن لسكو قراعين جامعات كانت تيادو كر لو قادو سي آن وقو ليسنو تعليمتين هوسي إنان إن شاء الله أن تيينو حلقات كينا سو صلا وحان كهل الدونا تعليم تهوسي هدي إلهي لهذا آدي أدوه مسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا.